السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سولو هذا أصحابي سين الشهر قرية إن شاء الله حقا بان رباح ديلا إلا إن أخذك كجرو مركا أصحابي سولو هذا سين الشهر قرية فلو يلاق نسي سارة سامر والبا إذي كسور دعو مخدك سوق قلو إذي كنا أمد الله سيوة داقه ديلا إلا هو xayaala badan oo isoo gargaaraya baa waxaan rabaa hadii ilaahay idaaho inaan ummadda la wadaago marka asxaabii soo na dhawaada siina sheer garaya waxaa dagaal ka socdaa oo ilaa maanta dhan dagaal ka socday galbeedka ogaadeenaya gobolka city marka taana inihii aan ka hayo hadii ilaahay idaaho waan idinka dabageyn doonaa waxaan ka hadli doonaa oo kale xaaladii foosh xumayd ee shalay ka dhacday magaalada dhagaxbuur iyo meelo badan waan ka hadli doonaa haddii ilaahay idhaaho marka asxaabii soo na dhawaada siina sheer garaya xaaladda gobolka citina ciddii inihii ugu dambeysay ka war haysay ee hadda joogta gobolka city waa inaad qoraalla halkaa kusoo dhigtaan dagaalkii maanta dhacay khasaaruhu intuu leeg yahay iyo xaaladii halkay marayso waa inaad ummadda la wadaagtaan haddii ilaahay idhaaho ood qoraal kusoo qortaan kolley dagaalku inuu maanta oo dhan socday oo canfartii weerar kusoo qaaday oo soomaalidii dhulka joogta weerar kusoo qaaday waan ka wada warhaynaa dad badan oo awaliga la soo xiriiri jiray oo intuuna dagaalku dhicin ila soo xidhiidhi jirayna wax maanta ila soo xidhiidha maanan arag marka ciddii warigu dhaanta ee dagaalka city ka socda war hadda ummadda ku dhaanta qoraal halkaa kusoo gudbiso haddii ilaahay idhaaho kolley dadkayga maanta nool ee adduunka jooga ama waddankiiba jooga sidaan anigu wax u dareensanahay wax u arko iyo sida ay maanta ummaddaydu wax u aragto aada bay u kala fogtahay anigu waxaan arkaa cadowaha ummadda ku xeeran iyo danta ay itoobiya iyo gacanyarayaasheedu ay leeyihiin baan arkaayoon mar walba ka dhawaaqayaa anigu ma ihi dadka yuutoobaristiga ahee yuutoobka wax ku raadiya ee halkaa laga yaabo nolol maalmoodkooda inay ka eryadaan ee dhallinyarada ah ama dadka waaweyn bay ahee qurbajoog ahee yuutuubkooda wax ku raadiya anigu ma ihi cid waxay igu siisaa inaan baraha bulshada anigoo ruux weyne aan soo fadhiisto cid waxay igu siisaa ma jirto cid igu taageeraysa oo halkaa ka howlgal leh ama ii xil saartay ma jirto waxaan anigu goor walba ka danqanayaa dalkaygii iyo dadkaygii soomaaliyeed dhibaatada haysata unbaan anigu mar walba ka danqanayaa waxaan hadda waayadii dambe oo dhan aan ka hadlayey oo halkaygan baytkayga aan goor walba kaga soo hadlayey canfar iyo xabashi xaaladda ay soo wadaan iyo danta ay itoobiya ka leedahay ummaddaa soomaaliyeed iyo dhulkaa soomaaliyeed danta ay ka leedahay baan mar walba ka hadlayey waxaan hadda laba iyo saddex jeer aan u soo galay aan ummadda soomaaliyeed u sheegay canfar iyo xabashi inay rabaan inta laga baxayo rabadaantaas in rabadaanta haddii laga baxo dhulkaa soomaaliyeed in la soo weerarayo baan toban jeer idii sheegay ciidamada new booliska ee aaggaa ku sugan baan la wada xidhiidhay xooggooda intii aan lambaradooda helay waxaan la xidhiidhay dadka gobolka ku nool oo dhan baan la hadlay ee gobolka ka soo jeeda etoobiya haysato oo dhan baan la wada hadlay ee somali state ama ogaadeenaya waxaan la hadlay inta soomaali ahee ee ummadda soomaaliyeed oo dhan baan la hadlay ama koonfurta soomaaliya ha joogo ama bariga soomaaliya ha joogo
أما إن إف دي هتشوفي أما تشوفيتي هتشوفي قفل بقى الصومالي الله الله وحنا الدرين سنة هاي حالة أي توبي صوت وضو يقعن يرياشي دو يا عن فرق يا حبشي يا جودهاني توبي دانتا أي ومدى صومالية دي دولك صومالية كالي ضحي بان مرول بكا الله يا صومالي دون ما أنت واحد شراء وما بدأ دع سنة تتكم ماشة كراسي دي جوك وعدد كو حساب تما ينلو شو ده انت هير انو المعلومات كهي ما أنت هايستان ومد كو حساب تما يسا ونو البلاي يه كرسي غنية ماشة آت جوك تو أرغلد يعني باتيه اسكي قلينين ونو البلاي يه بريس بضا هايستاي بريس كانان ما أنت هايستاي يو باب كانان ومد ده كو هايستو iyo tay aadan taad aad ka qabsan lahayd ha ka degdeg inuu nin walba leeyahay ee dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ba ay maanta baylahda yihiin ay maanta hilib ka bisil ee dhulka wada yaala ee waraabaha iyo wax waliba boobaya inuu guud ahaan teen wada nahay anagu maanta ummada nool ee geeyiga ku nool aad baan ugu wareersanahay dadka Soomaaliyeed ee maanta nool ee ama Somali state ama ugaadeen iyaba igala soo xiriira ama gobolada Soomaaliyeed u dhashay inta badan ee ila soo xiriira ama inta i taqaana ruux liba wuxuu yiraahdo ruux weyn ba tahay ummadina waatan oo weyn aragnaayo aakhiray ku sii socotahay wax faa'iido ah kuugu jiraana ma jirta dadkan ka hadalkoodi ummad badan ba tiraha ma iska deysid anaguna waxaan ogahay dadkaas xilalka haya ee goor walba garaafaynayo in mar walba caadeyo iyo ummada aan nin walba aan wax ka sheegayo in ay aakhiriyo adduun la'aan igu tahay oo ku gafayo inuu bari kamaal ilaahay igula xisaabtamayo oo dambi ku ka gelayo baan ogahay waxaanse hadda aan uga adkaysan lahay ama gafay igu ahaato ama dambi ha igu ahaatee ama eed ha igu noqotee waxaan ugu adkaysan kari lahay ummadaydii oo hilib bisil ah oo cadaawaha loo warayo dalkaygiio la doonayo in la qaato shacabkaygiio maalin walba meel baylaha ugu dhimanaya ciidamadaydii oo la cid amra oo dhulkaygiio dadkaygiiba uu maanta ay bililiqan yihiin ood moodid inay timir xabaal taala inuu dhulkii Soomaaliyeed guud ahaan yahay aad moodid meel walba aan joogni taasa mar walba igu kalifaysa inaan ka hadlo xaaladaha ugu daran ee dhibaatada keenaya bal inuu dad Soomaaliyeed oo xalaalhiiga dambeeyaan anagu walaalayaal ruuxa iska qurba jooga ee waqtiga jooga ee berri ka maalinba dhiman kara baan ahay idinka un baan doonayay inaad dad noqotaan oo dad xalaal aho dantooda wada garto midaysan oo toolfiiq la inaad noqotaan idinka un baan idinka doonayay anigu oo telefoon ka tirsanahayna boqol jeer baan idii sheegay xil mas-uulnimo inaan xitaa waddanku hadduu xoroobo inaan xitaa xil noqdo aan qabto wallaahi billaahi watallaahi boqol jeer baan sheegay inaan diyaar u ahayn rabinna kuwan kale ee qurwadada ee Itoobiya u shaqeeyana kaba sii darano waxaan u arkaa anagu inay gumaysto Itoobiya yihiin baan u arkaa maanta hadda dhibaatadan ka dhacaysa cundhufay iyo cadaynti iyo adu gobolka city oo dhan xaaladdan hadda ka dhacaysa ee maanta ugu dambeysay ee shacabkii halkaa lagu xasuuqayo ee ciidamadiina iyo booliska ahaana la hor dhigay ciidamada Itoobiyaan oo military la hor dhigay oo la leeyahay halka ha dhaafina dadkii shacabka ahaana intii dadkii shacabka ahaa dib loo dhigay oo afartii soo galay la yidhi bay ciidamadii militariga Itoobiya iyo niyu booliskiina meel soo ka isku hor fadhiyaan shacabkiina halkaas lagu xasuuqayaa ciidamada niyu booliskuna inay talaabo qaadaan ummadda maanta gumaysay halkaa dhigtay waxa weeye taliskan maanta jigjiga fadhiya baa ummadii guud ahaanteed gumaysay waa nimankan maanta oo Mustafa Cakshar halkan garwadeenka uga yahay iyo iyo aadan faarix iyo ninka la yidhaaha ina shide iyo ragga kale ee ku wada xeerani ummaddaasu maanta ummaddii Soomaaliyeed ee dhulka lahaynay way gumaysay ummaddii Soomaaliyeed ee dhulka lahaynayna maanta way gumeeyeen
dadkii soomaaliyeedna maanta maalin walba waraabaa boobaya, dhulkii soomaaliyeedna waa la qaadanayaa. iyaguna waxay doonayaan kursigooda keliyata inaan laga arqaladaynin. maanta aadan faarax iyo mustafa cagjar iyo ina shide kuwaa hadda ugu yaroon tunka roon, midna ma rabo inaa qoomiyadaha etoobiya lala culubo oo lala dagaalamo, midna ma rabo dadkoodii iyo dalkoodii inay xasladaan oo sifaha etoobiya ku wada joogto inay intoodii ku ilaashadaan, dadkooduna ku nabadgalo, dalkooduna ku nabadgalo. awooday ku yidhaahaan war dalka dadka iyagani maxay ku baaba'ayaan, war dalka iyaga maxaa lagu qaadanayaa. awooday ku yidhaahaan iyo xiniyo ay ku yidhaahaan ma lah. nin weliba yahay haddii aad tidhaaho arma nolosha lagu dhaafiyaayo meesha yarna lagaa qaadaa cabdi ilayna lagu geeyaa, unbu nin weliba isleeyahay. soomaalinimaan ku jirin, islaamnimaan ku jirin, ilaahay baa dalkan iyo dadkan kugula xisaabtami. aad maanta mas-uulka ka tahayeed gumaystaha etoobiya garwadeenka intaad uga tahayeed halkaa u fadhido, ummaddaadiina ay rogmanayso, dalkaagiina la qaadanayo, shacabkaagiina maalin walba lagu baabi'inayo dhulkoodii, ilaahay baa xitaa idinkula xisaabtami ma lah. aadan faaraxna shalay dhulkaas maanta dhibaatadu ka dhacayso, shalay raggii gatay buu ah. maray mustafa cagjar intuu isu yaabay uu odayaal u diray Addis Ababa u diray, uu yidhi abiye iyo igala soo hadla taliska Addis Ababa, igala soo hadla inaad dembi la igu qabsadaa laga yaabaa dagaalkii aan ka galay sitiye. odayaal baa u tegey waddanka ka tegey, baa u tegey abiye u tegey oo halkaa tegey, oo abiye iyo aadan faaraxba labadaba u tegey. aadan faarax wuxuu yidhi, aadan faarax wuxuu yidhi in lagu haa ninkii shalayna dhulka gatay, maantana raganimo uu kaga hadlana male, war intiyaynu isku ogeyn waad soo dhaafteen male, kursigiisa iyo maanta meeshuu joogu arkaaye. aadan faarax wuxuu ku yidhi, war anigu soomaaliba ma ihi, etoobiyaan baan ahayo, mas-uul sare oo etoobiyaan oo qurmay baan ahaye, dadka deegaanka codeer xukuma ordu oo kala xisaabtama, buu yidhi anigu etoobiyaan baan ahay. dani waliba maanta etoobiyaan qurmay baan ahay buu leeyahay. etoobiyaankuna adeer nin walba dhulkiisa wuu ilaashadaaye, etoobiyaankaad idinku tihiin muxuu yahay, noocee weeye? ilaa etoobiya maanta waa taa aynu aragnee aabbaheed wastaye, meel walba ka ololeysa ee gubanaysa, ee dhulkeedii oo dhanna ay qaadatay suudaan qaadatay, intii kalena ay tigree ka go'day, meeshii biyo xidheenka ahaydee niilka ahaydee ku ifaanaysay etoobiyana jabhaddii binishaangu loo sameeyey baaba qabsatay. bal mustafa cagjar iyo aadan faaraxow iyo ina shidow, etoobiyaankaad idinku sheeganaysaan noocee weey? ma nooca joojoosnimada? ma nooca dhulkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba gatamiya? nooca dadkiisii lagu horxasuuqo ee shacabkiisii lagu horbaabiiyo ee hooyooyinkoodii iyo ciyaalkoodii lagu horbaabiiyo, nooca miyaad tihiin? sii sheer garay walaalayaalow, ilaahay baa idinku dhaariyay dadka xalaashahow, bay jajkooda iyo meel walba oo ummaddu isugu timaado gaadhsiiyey, bal noocay yihiin ummadda ha u sheegaane. maanta dalkii iyo dadkii baylah weeye, ummadduna haddayna midaysnayn oyna wax mabaadi'ihi iyo shuruuc ay ku midaysan tahay oo u taalla oo dalkooda iyo dadkooda ay ku badbaadsanayaan ummaddu haddayna lahayn, weligood way gumowdaa, weligoodna ciil iyo ciqaab iyo silic iyo xasuuq weligood ummaddu kama baxdo. ummaddaa soomaaliyeed waxaan leeyahay ee dhulkaa degan ee etoobiya haysato, war gaal iyo islaamba waynu u jabnay, war ummad gumowday baynu nahay oo gaal iyo islaamba u jabtay baynu nahay. adduunkana meel walba haddaad martaan innagaa mooye, qoomiyad intaa leeg ama ummad intaa leeg oo la gumaysto oo dhulkeediiyo dadkeediiba lagu haysto oo dadkoodii iyo shacabkoodii maalin walba lagu horxasuuqayo, oyna mas-uuliyiintoodii hadli karin, oyna odayaal dhaqameedkeedii hadli karin,
oo inaan garaadadeedii ugaasyadeedii iyo sheekhakhoodii culummadii ayna hadli karin, oo nin walba la leeyahay war madaxa un hoosu rog haddaad hadasho ummaddina waa ummad dhimatay, adiga unbaa lagu cuniyey, war madaxa un hoosu rog la wada leeyahay, oo ninkii dilaalkii iyo malaalka ahaa iyo halkaa un gofano nagu noqday oo dhiigga iyaga un ku cayilay, ummaddan mooye ummad kale adduunka laguma arag. waxaan idinka codsanayaa dadka maanta city joogow, awal waad ii soo sheegi jirteen intuuna dhibaatadu ayna dhicin baad ii soo sheegi jirteen. maantana waxaan ogahay ina dhibaato badan dhacday. laba meelood maanta oo dhan lagu dagaalamayo iyo shacabkii soo weerareen, dhimasho iyo nolol la ima soo kala xaqiijinin, bal meesha khasaaraha dhacay iyo intuu leeg yahay ummadda soomaaliyeed halkaa idinkuna usoo dhigo oo la soo wadaaga, qoraalku la soo wadaaga, siina sheergareeya oo ummadaha sii gaarsiiya, falow iyo leeg nasaara, beyjkani waa beyj aan ummadda soomaaliyeed aan ugu halgamaye. waxaana doonayaa haddii aan dadkeedii helo inaan ummad soomaaliyeed oo duuban oo jabhad adag samaysata sidii s w l oo kale ah, oo ummaddaas iyo dalkaa badbaadisa maanta xaaladahan lagu jira ka samata bixisa, inaan samaynaa rabaa oo dhallinyaro kacaan ah inaan samaynaa rabaa oo dal iyo dibadba ah. qurba joogta gobollada ka soo jeeda ee soomaaliyeed ee itoobiya haysato guud ahaan gobollada ummadda ka soo jeeda, waxaan ku codsanaya war waad aragtaan shalay markay oona laf dagaalamaysay dad rajalo oo waxaan ahayn itoobiya ay ka habrato, oo waxaynu ahayn dadkan shacabka ahe meel walba inagu soo qulqulaya, ayna gobollada oo dhan ku soo qulqulin baynu ahayn. maanta inta itoobiya oonalaf heshiiska la gashayna, dhibaatada dalkii iyo dadkii ku dhacday iyo samcad xumada inagu dhacday waad aragtaan. war aynu yeello dadka qurbajoogoohu jabhad cusub aynu ku wada dhawaaqno dalkii iyo dadkii maanta hala samata bixiyo. onalef oon anagu ka tirsanahay haddii itoobiya heshiis la gashay, itoobiyada heshiiska lala galayna tan aabbaheed wasta ee burburtay, een hooggeeda anigaas iyo ilaahay iyo cid walba oo xalaalihi ay ogtahay ee itoobiya tahay, waxay ummaddaydu la huyuucsanayso baaba aniga ila yaababa. itoobiya maanta nool oo soo doonta wallaahi inani jir, waan idii dhaartay ruux weyn baan ahay. ilaahay aqliga muxuu idii siiyey? ma inaad geedaha un kaga weecataan, gumaystahan aad kula shaqaysaan, calooshiinnana aad la ciyaartaan keliyatu ilaahay aqliga idii siiyey? itoobiya maanta meesha ay ku dhacday nolosheeda oo dambe kama soo bixi doonto, awood itoobiya oolahoo dambe oo ka soo bixi doontaa ma jirto. nimankii t b lfta la odhan jiray suudaan iyo masar baa hubkii ugu cuslaa iyo maalkii ugu badnaa iyo tababarkii ugu badnaa baa gacmaha isugu geeyey. ruux tigree ahoo qori qaadi karo oon maanta tababarnayn oon hubkiisii haysan inuun maanta gobolkiisa ka dagaalamin ma jiro. suudaane dhulkii ay qabsatay iyo dadkii ay sheeganaysay ee biniishaanguusha ahaa, sikiir iyo kibiir way hubaysay. dagaalku markuu ku xumaadana way la gujinaysaa oo barbarkay kala dhufanaysaa. waxaana la rajaynayaa inaa gobolkaas biniishaangu la yidhaaho inuu itoobiya ka hoos baxo, oo ilaa biyo xireenkii inuu itoobiya ka hoos baxo. xabashadii dhulkaa ka degdegaalamaysay ee reer rafaadi jirtay oo orortii jirtayna, dhankanna xabashadiina wax xaggana waxaa kaga socda jabhaddii binishaangul baa xabadda kaga garaacaysa. xaggan kale ee tigreediina galbeedka dhinac weliba ay xuduudiga ka leeyihiinna, xabashadii oo dhan wayba ka baqatay oo waa la ysku jabay. aad u dhegaysta, xaggan kale ee oromada ay xadka ka lahaayeen weliba qoomiyaddii dhex deganaydee gobolka wallo, iyadana dagaalladii waayadii dhoway dhacay baa dib u soo cusboonaadayo, waxaan u malaynba sannadka inuuna itoobiya waxbaba iskaga hadhi doonin. iyadoo sidaas ahoo itoobiya aan noolayn oo qolofa, bee waxay doonaysaa maalin walbana inay dhul soomaaliyeed qaadato, shacab soomaaliyeed xasuuqdo, kuwaa katabaanka ahe dharka surata ee qurunka ahe meesha u joogana inay tidhaaha ummadda soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed sidii la doonaha loo galay ha ka hadlina inay tidhaaho.
innagu waxaanu noqonnay falastiin oo kalaynu noqonnay. In badan baan xitaa halkayga facebookayga aheen inta badan iyadana lee fafka ka soo geli jiray, hadda waayahan waan iska yareeyey. In badan baan waxaan ka soo idhi ummaddaa soomaaliyeedee dhulkaa degan, ummadda soomaaliyeedee dhulkaa degan ee sidii falastiin u dhigan, mustaqbalka waxaad iman doontaa intii dhulkaa soomaaliyeed iyo dadkaa soomaaliyeed lagu soo harqado oo badweynta soomaaliyeedna la qabsado oo ummadda soomaaliyeed oo dhan guud ahaanteed layna wada gumeeyo. waxaa iman doonta baan idhi inaad sida falastiin oo kale laynaga dhigo ummadaha kale ee carabihii iyo marka maanta falastiin la baabi'inayo carabiyadoon waxba u qabanaynin oo nihoogeeda aynu wada ognahay soomaaliye. haddana marka dagaalka ay yuhuuddu ka joojiyeen gargaar bayba siiyaanoo dadkii intii noolayd baa wax loo qabtaa oo dhul loo dhisaa oo guryaha dhaadheereeda wada aragteen khaliijka carabaha unbaa wada dhisa. innagu haddii ay itoobiya ina wada qabsato ama inta ay maanta ay haysata ayna wada gumayso oo ina wada gowracdo oo sidan iyo si ka daranba ay nagu sii wado, innaga ilaahay mooye cid inoo maqan ma haysano. ilaahay mooye ummaddaa soomaaliyeed cid u maqan ma jirto. carab baan waxba kuu qabanaynin, cid kalaan waxba kuu qabanaynin, muslim baan waxba kuu qabanaynin. marka sidaasoo kale lagu laayo ee itoobiya ku buufisana hadday noolaataba waxaa lagu odhanu sida maanta yuhuudda loo taageerayay ee arkaysaan madaxdii ugu sarsaraysay ee adduunka sheegan jirtay inay ugu sarrayso ee Maraykanku iyo midowga reer Yurub oo dhani siday isugu raacsan yihiin in la baabi'iyo Falastiin oo dhulkeeda loo qaato, sidaasoo kale unba innaga laynoo noqon doonaa oo laynoo baabi'in doonaa. hadday danaha reer galbeedka iyo ta Itoobiya lala rabo hadday u suurto gasho weeye, weliba xitaa carab baa mas-uulka oo ku jirta inaad dhulkaa soomaaliyeedna dadkaa soomaaliyeedna la wada baabi'iyo, dhulkaa soomaaliyeedna inaa Itoobiya iyo Kenya dhanna Itoobiya loo gooyo, dhanna Kenya loo gooyo. aynu gebigeennuba aynu nahay dadka waanahoo meel ugu xidhxidhan gumaystaha Itoobiya, innaguna weli waxaanu nahay dad cawaana baynu nahay. soomaalidu waxay jeceshahay in la buunbuuniyo oo la ammaano oo la yidhaaho dadka halkaa dega ee soomaalidii waa dad ololaho xiin finiinahoo dab ah oo Itoobiya iyo cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. ilayna wada ammaanaynu jecelahay hooggeennana soomaaliya waad wada aragtaan, iyo meesha aynu naallo xumideeda gablankan iyo guriga madow aynu wada fadhinay, iyo meeshan ceebeed waad wada aragtaan. maanta nin soomaaliya ho ama jibuuti ha joogo ama ogaadeen iyada maanta la gumaysanayo ee meel walba shacabkeeda lagu xasuuqayo ha la joogo ama NFD ha la joogo ama ha la joogo soomaali weyn, qof soomaaliyeed oon maanta soomaali weyn iyo inay soomaali awood yeelato sida dowladaha caalamka horumaray aanu noqonno, ruuxaad haddaad weydiisa aan jeclayn ama niyaddiisa ku jirin ma jirto. haddana marka dib loo soo noqdo, nin waliba wuxuu jecel yahay meesha yar ee gumaysto u xayndaabay iyo dadka dega iyo weliba raaskiisa hoose ee qabiilka la ahee qurunka ah buu nin waliba jecel yahay haddana inuu ilaaliyo. nin waliba wuxuu jecel yahay kuwan kale ee soomaalida ahee garab taagan inuu ka kormaro inay dadkaasu cadaawo yihiin buu haddana nin walba aaminsan yahay. danaha waxa weeye danaha ummaddu ay ku jabto weeye, fikirada ay ummaddu ku jabto ay maanta soomaali ku gumowday ee maanta dadka gobolkaa jooga oo la wada xasuuqaya cid u danqanaysa aan jirin, kuwii mas-uuliyiinta ahaa ee adduweynaha ugu qaylin lahaa uu nin walba maanta dhadhamadiisa uu ka doorbidayo dalkii iyo dadkii, ummaddaas sidaas kadeedka haysataynu nahay. ummadda sidaas ee kadeedku haysto baynu nahay. cariga soo taariikhiya soomaaliyeed dad badana wadaadkii waa laabay i yaqaanaane, waxaa laga yaabaa waa dhow inaad xasuusataan baa laga yaabaa. cariga soo taariikhiya soomaaliyeed sidanaan ku sii socono haddaynu ku sii jirro, sidanaynu ku sii socono haddaynu ku sii jirro dhulka soomaaliyeed oo dhan haddii la wada qabsan waayo beenaalana siday maanta Itoobiya. Itoobiya waaba dad la watee oo dad baa watee
maraykanka iyo midowga reer yurub iyo jaamacadda carabta oo weliba khaliijka ah danta ay wadaan haddaydaan arkin ummadda soomaaliyeed oo dhan oo la wada gumaysanayo oonu sidii falastiin dhagaxa wada tuuri weyno been alanah waxaa laga yaabaa inaan dhintee soomaaliya iyo qofkii dhalinyaro ahow taariikhda meel ku qoro qofkii dhalinyarahee xisaabtamaya ee wadaniya ee tolya taagloow hadalkaygaa meel ku qoro dantay midowga reer yurub iyo maraykanka iyo carabtu ay leeyihiin waxaad arki doontaan soomaali weyn oo guud ahaanteed la wada saameelay oo itoobiya iyo kiiniya loo qaybiyey oo badihii iyo dhan walba intii laynaga maray dhagaxaynu tuura mooye awood kale inaga dhammaatay oo markii layna baabiiyo dadkeenna qurbaha jooga markay meelaha ka dhadhawaaqaan reer galbeedka iyo dowladaha waaweynaynu ka doonayna inay dadkeenna iyo dalkeenna badbaadiyaan ayna yidhaahaan sidaa falastiin oo kale ay iskaga cararaan meelaha wax laga weydiiyo sida madaxweynaha maraykanku shalay ka cararay gabadhii falastiinta ahaydee ee tiri dadkayga halkaa maxaa lagu baabi'inayaa yuhuudda dadkan shacabka ah ee ciyaalka baabi'inaysa maxaad ku taageeri gabadhii tiri ee falastiinta inuu ka cararayso midaan arkay madaxweynihii adduunka sheegan jiray inuu ugu baawarweyn yahay uu adduunka o dhan haysto sheeganayay gabadh yaroo foodlahoo falastiinaysoo kama cararin noocaasoo kalaa laynooga carari doonaa innaguna waynu gumoobi doonaa maanta qofka weyn ow ciddaad gunnimada uga tegi ciddaad halaagga iyo cadaabka aad uga tegi doonto waa wasiiladaada kaa dambayso unbaad uga tegi halaag maanta nin wadaad ah oo sheekha ama nin garaad ah ama nin ugaasa ama nin dhammaan dadka ummadda indhaheeda ay ummaddu eegatay odayaasha ah oo maanta dalkan iyo dadkan dhibaatada iyo halaagga ku socota ka hadli karaa ma jirto nin waliba maamulkaa meeshaa jooga buu wuxuu ka qaataa adduun buu ka qaataa lacageed inuu nina bariiskiisa iska ciigeeyo ma rabo waxa dambe ee gadaal naga dambeeya ee soo socdana ee dalka iyo dadka halaagga ku ana ruux arkaa ma jiro ma waxaad u malaynaysaa walaalayaalow dadkan la hadlayow ma inaan adduun idi ka doonayaad u malaynaysaa ma inaan qof dhalinyaro ahoo yuutoobaysta ah oo wax ku helay inaan u malahay maad u malaynaysaan nin maanta urur dagaalamaya wato oo warila dagaalama oo xabadda ila gala leh miyaan ahay waxaan ka daqanayaa maalin walba waa halaagiinna iyo ciyaalada maalin walba la xasuuqayo iyo hooyooyinka oodaya ee ilaahay mooye cid u maqan aan jirin dadkoodiina ilaahay sidaa ka dhigay ummaddii mas-uuliyiinta ka ahaydna uu nin waliba leeyahay anigu itoobiyaan baan ahay hebel la hadla diinta alla idinka saar itoobiyaannimada ay haystaani war itoobiya dadkii ahaa ee itoobiyaanka ahaa ee la yaqaanay bay xabashi gobolkeedii iyo dadkeedii difaacanaysaa oromo gobolkeedii iyo dhulkeedii bay difaacanaysaa bininshaangul waxay doonaysaa itoobiyaba inay ka goodo tigree waxay doonaysaa itoobiyaba inay ka goodo oromo jabhadeedii iyo iyagu waxay doonayaan itoobiyaba inay ka go'aan bal soomaaligan qurmaya inkaarta ilaahay ku dhacdayow itoobiyaannimadaad adigu tahay maxay tahay ee dadka u sheegayso ninkan mustafa cagjar la yidhaahaana mustafa cagjar maanta dadka gobolkaa jooga ha la buufiyo iyo adigu madaxweyne noqo haddii la yidhaaho iyo ummaddaana wallaahi ruux yaan laga reebin haddii la yidhaaho wallaahi ruuxa ka reebin uu odhan lahaa inay qoomiyadaha itoobiya laysku dhacdhaco wuxuu ka jecel yahay inay ummaddu baaba'do oo dalka la qaatuu ka jecel yahay inaad dadka oo dhan la buufiyo wuxuu ka jecel yahay inuu xilka hayo uu jecel yahay oo xabashida agteeda boqor ka ahaado nin walbana bal fiiriya nin walba oo maanta maamulkaa xun ee qurunka meesha jooga nin walba waxaa lagu diray intii reerkiisa ahayd ama gobolkiisa ahayd baa lagu diray aadan faarax iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta nin ka hadli kara shacabka caloosha ka soo laalaado ee city lagu xasuuqayo qof ka hadli karaa ma jiro mustafa cagjar waxaa la yidhi beesha aad adigu ka soo jeeday ogaadeenka ah sidii aad isaga dhicin lahayd uu yeel baa la yidhi
ما أنت مصطفى عكر أدون كوحو قوش علان لها أقادين أقول كل لقوي أما أقادين كو إنتو يدقو إنو حبشيكو صار هرو بو ما أنت والله مصطفى قوش عليه شلو هذا الكيسين بانو مالين ويحي لقح بور كدعي مصطفى عكر داد كان أقوان تاان دير ولهين مصطفى عكر هدي صوماليه رير إيو قورون إيو قبيالات إيو بختي هدي ليداو مصطفى عكر إسكرها صوصان الله داد إلهي بان سيقو حقنا قورتي إلهي هون حريستي فيصل أي راتسنة يين إذا مدي عبد إلي فيصل عكر كي لدي لي إلهي هون حريستي مركا إذا مدى نيو بوليس كي راتسنة يين عبد إلي يدي صواقبتها وننك هل دي للي يدي أمرك اللي قو بحي فيصل عكر إلهي هون حريستي قاري يسي وحاوذ ويلي الماذيريهين باوذي ويلك يا المادير كهين الجاريج وذي وحو مغل الجاريج ولا الراتنة يا فيصل درات دي بين اللور راتنة يا راعك شر رنا ولا الراتنة يا الروح الراعك شر هلا أركوا دي البليد مركي أرنت هلا مغلي نيكي الجاريج وذي نين هل كان إلا شو قشريو أو نسيت يا هين أو عبد الله تلوح ليداه بو نيكي غاريغا ودي ماركو مغلاي ديب كاسا جيرا با نينكانو شقلا انا او جيجيجيس كدختاغان عبد الله تلوخ ليدا هو سعودي عربيه جوغي جيرو انيغا سيديغيا با وخي ولا لا شقا ما هيسيد ميا شقا ما هيو حدا دا شقا هينين غاري كلان هلاي او شقا كلان هلاي غاريغان ودي جيري هو كخه مشن بو ودغيا و اسنا كوبدبادو كان لغو ديلو هذا هو نيو بورس كي أرد يبا يبيد ورقارك يا ودي نكنا اللي هي على كالله وده كان ما تشوي كيرين وده كان دباتي يهلا كده عين ومغلية حد ناس هنا باور تحت على سكود اللي يمونه نوين قارك شقين كيرين اللي قد يمونه نوين وحيد قارك أنا نيجا ودي بيري عبد الله تروحي حوذا الله لك ودي سقي قارك يبا والله كحستي سلقي قارك اللي لقيه isagina jilogaadeen baa lagu tuuray waan ninkii alhiib allah haa waxba waruheen abdullahi turuh jeelka dhibaato badan buu ku soo maray heerkiisi iyo ciyaalkiisi way ka baabeen oo ciyaalkiisi anagaasi ilaahay iyo umada soomaaliyeed baa la dadaalaysay jaarka la ah markii uu markii abdi ilay la qabtay amaamulkiisii dhacay dadkii la soo wada daadayay oo abdullahi tuluha ragii ugu horeeyay la soo daayay baa ninki noocaas aha ee raac jir dhibaatada u soo maray ee ninkii dhintay ee faysal aha gaarigiisi iyo isagii baa isla wada xiray ee reer akhtar daraadood u xinaa ee labada sano jeelka ugu jiray مصطفى عكر قورتي ويميد ودك ويميد وقبصدي باكو ورهي رها يوحا اسكو قبصدي نكي عبد الله تروح لرجل ريع عكر دراد دو حنا باردول اسكو قبصدي نكي عبد الله تروح آير بالا سو قبطي تشيل بالكي ونكي ريع عكر نباطة داركتي وصومري اي قاريقو دي ودي ولالكي لود دلي ee gaarigu wada yeesagii baa loo wada xiray labada sano jeelka ugu wada jireen Mustafa Akhtar maanta dad reer kaaba intee ayar soo qabsadeen oo waliba xigtada Mustafa intee ayar soo qabsadeen oo xigtada iyada ah baa jeelka la dhigay oo la yiri dhulkan aanu ku qabsanaynaayo laga qaatay haddana uu laba sano oo xariga uu sii maraya haddana ay dadkii shacabka haleeyeen xukunkiisi kuma file waa inaa shan sano looga dhigo مصطفى عكر هذا عيد وحوق بنيو نكاس شلينا نبغى تضع أصوات مري ما أنت أنا أحرم شخص قادر صومالي يكون حقات شخص قاس نبغى تضع أصوات مري إهلاك أصوات مري إلا بدأ الصنو خير عكر روحنا دراد دو ذوحنا إيجاري جودي الله حري إيجاري جنو فيصل الله لو نحرسته labada sano raac jir daraad oo duxina maantana
هو مصطفى 20 عصارة يوز للمديراتي يا مامل كان مصطفى وأوجي هاي راعي عشرة دني صغير يا كبير يا ود أوجي هين بمانتنا وجوتشرا تشيلك وجوتشرا والله بس أنا مرة يا شان سنة لوغدي هلوغدي جاي لي ود هان قبل كوردن مانتا ميل عاد قاضطو يا أمد ميل أسعى طول استراحة روح مهم يسيرة هم لا هم مدني ميل بجاري دونتا مجدتو شلينا هو بدر كيسين هلاقي يا نباتي كان عاد يدق حبور وذر كيسين تدك جعمها اللي جو ذا تشبي يا دول كهودي اللي جو ذا اللي أنا قد ذا ذا سي أنا كل سو ذا قاعد دول كايا جو يالله يا هلاق ما شك صعد وذرك تان مقدد كاس هذا مال الإنسان إنه دل يدد دفاعنا ين إلى هاي أمدن هاي وجر جرو إلى ها سان ربعين أنا كل سو جبجيو وحي كسو بحد دقال كاس عنده في عضيته أما قبل كسيتي جودهان دبعني ذيك لسه سعسين دونا إلا هدو وهدي عن وح وراره سيادة عن هلو عن ذيك صنع دونا هدي لا إله إنها سهر بينك وسوق بقبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.